munaasabadan ahayd mid ballaadhan isla markaasna ay ka soo qayb galeen wax garadka culimada diinta iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdar ayaa ahayd munaasabad ay muassasada Al Karam ee magaalada Burca ku soo bandhigaysay buug la magac baxay halbeega hirdanka fikradaha iyo habraaca fahamka waana buugani qoray Dr. Cabdiqani Xuseen Maxamed Badar munaasabadaas oo goorintiba waxa ka hadlay gudoomiyaha muassasada Karam waxana wiiri waxa aan doonayaan yar oo hordhacay inaan ka sheego muassasadan qaban qaabisay xafladan oo ah muassasatul karam lidacwati wa tanmiya oo doktorka buug qoray iyo martida iyo xafladuba ay u yihiin marti sharaf waa muassasatul karam lidacwati wa tanmiya oo ka hawlgasho gobolka Togdheer ee ku hawlan arrimaha dacwada iyo faafinta inta badan culimada gobolka ayaa ku mideysan waxa aanay ahdaafteeda koobaad tahay fidinta diinta islaamka iyo horumarka bulshada qoraaga buugga sheekh Cabdul Qani waxa weeyaan waa aqoonyahan ku xeel dheer culumta bangiyada islaamka heerkiisa wuxuu PhD doktorku ku takhasusay oo ku qaatay bangiyada islaamka waa aragnimo dheer oo dhowr iyo toban sano ah ilaa 12 sano ilaa 20 u dhaxeysa ayuu doktorku xambaarsan yahay oo sitaa sidoo kale doktorku waa muassiskii jaamacadda Badar oo 2008 dii laga daafuray oo lagu furay gobolka Maroodijeex Hargeysa doktorku wuxuu ka tirsan yahay xubnaha komishanka tacliinta sare oo ku magacaaban doktor dekreto madaxweyne geesta kale waxa munaasabadaasi ka hadlay qoraaga buugga Dr. Cabdiqani Xuseen Ibrahim Badar waxaanu faahfaahinka bixiyay buugani asal ahaan buuggu waa cilmi baaris weeye u yaalla hab akadeemi ah oo ka jawaabaya su'aalo ugu dambeyna gaarayo soo bandhigaya nataa'ij ama results buuggu wuxuu ku wareegayaa ama uu ka jawaabayaa ugu yaraan saddex su'aalood wuxuu buuggu ka waramayaa horta fikir maxaa la yiraahdaa muxuu u qaybsamaa siduu u bilaabmaa sidee buu ku dhammaadaa buuggu waa 10 chapter waa 3 qaybood oo u qaybsama cutubyo 10 cutub bay u sii qaybsamaan cutub kasta qaybta hore waa 3 waa 4 cutub qaybta labaad 3 qayb saddexaadna saas u yaala 10 cutub oo u qaybsan 3 baa qaybood waxaan rajaynayaa buuggan wuxuu ka mid ahaa mashaariicda dhow ama qorshaha dhow igu qoraa ee Ilaahay aan weydiistay inuu dhameystirkiisa igu siiyo waayo waxaan dareensanahay inuu difaac diimeed yahay waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala xaqiisa in ajal lagaga heli karo laga yaabo in dadka dhalinyarada ama dadku qarkood arkaan inuu qaali yahay waxaan u ballan qaaday dadka aan iibsan karin in dhammaan maktabadaha akhriska xubna ka tirsan culimada diinta iyo sidoo kale dhakhaatiirta gobolka Togdheer iyo shirkadaha ganacsi ee magaalada Burco oo iyaguna munaasabadaas hadalka kala duwan ka soo jeeday waxay qoraaga buuga ku dhiirigeliyeen qoritaanka buuga kala duwan oo tiro badan marka anagu kulliba insha Allah waad la daray waxaan ku dhawaaqaynaa qadar buugaaga konton buug baan insha Allah baan qaadayna afartan buug waxaan ku wareejinaynaa muassasatul karam oo wax badan qabatay khair Allah siiyay oo dadaalay oo baan laftigooda in la iskarab taago dhaqaale ahaan iyo maartay iyo wacyi gelin ahaanba laga la qayb qaato waxyaalaha ay u taagan yihiin ay ka shaqeeyaan dan dhinaca buuga ku horeeyo waa meel dihin meesha uu abaaray dhinaca tarbiyada noolaha waa ku ugub bulshada Soomaalidu inay fikirto hirdanka iyo loolanka ka dhex aadamaha hirdanka dhexeeya saqaafadaha iska soo horjeeda xaqa iyo baad hirdanka dhaqaalaha iyo suuqyada iyo sayladaha wax lagu kala gato hadiisa kulli dhinaca maadada waa u jecelahay waa u jecelahay bada in la dhiirigeliyo ay tahay waxa weeye un dee kelmad tusaale ayna siiyo Burco inay ka hawlgasho marka library caama oo public library la yiraahdo inay ka hawlgalaa loo baahday dhakhaatiir ahaan waa soo kiciseen oo waxa weeye dee diyaar baan u nahay inta dhakhtar ee joogta waa u qaadaya tiradoodan ahayn ba horta 30 buug kulli nooga dhig 30 ka buug horta noo soo qaada 30 ka buug waa qaadayna insha Allah taa ilaahay mahadiisa kadib waxaanu mahadnaqayaa Dr. Cabdiqani waxaan aad u la yaabsanahay oo xasuusanahay sanad ka hor inuu noo soo bandhigayay buuggiisii hore ee ku saabsanaa dhaqaalaha bangiyada islaamka maantana in mar labaad oo af soomaalikaasina ku qornaa maantana mar labaad inay caawana mar labaad inay isla goobtuna ay goobtan ahayd hudheelka laftiisa sanad ka hor runtii wax Ilaahay loogu farxo wa Khalid Bakayle fogaanaraga xurta Star TV Burco.